dowdayaal waxaan halka idinku soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan dareenka bulshada Soomaaliland ee mudaharaadada iyo kacdoonka ka socda dalka Djibouti ee lagaga soo horjeeday madaxweynaha dalkaasi, taas oo ka dhalatay askari ka tirsanaa ciidamada cirka ee dalka Djibouti kaliib uu iskaga soo dhex duubay isagoo suuli ku jira xabsiga gabood ee Djibouti, kaas oo qabsay baraha bulshada ay ku xidhiidho. Dareenka bulshada Soomaaliland iyo waxay ka qabaan ayaanu halkan idinkula wadaagi doonaa. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta joogaan. Waxaan halkan fikirkayga maanta kaga dhiibanayaa kacdoonka ba'an ee ka jira dalka jaarka nahay Djibouti. Kacdoonkaas oo sababay ninkii suliga lagu xidhay ahaa askariga. Waxaan ognahay inagoo Soomaali markana waxaan ognahay dareesku inuu qiimo badan u leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kasta joogaanba. Aad iyo aad baan horta uga xunnahay Soomaaliland ahaan ninkaas falka lagula kacay dareeska xidhan, aad iyo aad baan uga xunnahay. Sidoo kale waxaan leeyahay oon farriin u dirayaa dadka Djibouti jooga ama Djibouti ku dhaqan, yar iyo weyn, cid kasta oo ku degan, cid kasta oo degan Djibouti, waxaan leeyahay fadhiga ka kaca oo iska rida kaligii taliyaha idin gumaysanaya ee Ismaaciil Cumar Geelle. Wayn ognahay Ismaaciil Cumar Geelle nin kasta oo kor u soo kaca oo madaxa la kaca oo doonaya waddanka inuu horumar gaarsiiyo inuu suuli ku rido, kuwa xabsi ku rida baa jira, kuwa waxaa jira intuu qasaacadeeyey uu badda ku tuuray baa jira. Marka waxaan leeyahay dadweynaha Djibouti, waxaan leeyahay fadhiga ka kaca oo iska qabta kaligii taliyaha idin gumaysanaya ciidankiinii iyo shicibkiiniiba suuliga ku guraya. Ilaahay oo khayrna waa faji. Waxa aan u arkaa arrinta fikirkaaga iyo dad badan oo dee aniga ila qabaaba ay u arkaan horta xukun waloo raagaba oo durujaa noqdaba nacaybkiisa hoos yaalla. Dadka hal iyo goor xukunku ku raagaana waxaad moodaa inay iyagu hanta ay iska leeyihiin oo aabahood ay ka dhaxleen xukunku iska yahay oo sibay ugu cuna duuban yihiin. Ninka muwaadinka ah ee diidan maamulka markaa jira iyo ninka qarandumiska ah ayay si ula wada macaamilaan hal iyo goor diktaateeriyadu. Aad iyo aad baanu ninkaa uga xunnahay, ninkaa bayloodka ah ee meesha lagu xulay aad baanu uga xunnahay. Weliba haddaan reer Hargeysanay aad baanu uga xunnahay dadkayga badankayaga iyo jacaybkayaga oo dhammi. Waxaanaanu uga xunnay Cumar Geelle, ninkaa Cumar Geellena waxaan odhan lahaa waar qaar badan baa waxaas oo kale eeday. Arrintan adigoo shucuba si aad dadkaaga u dhex joogto aadna ha urursanin eedo fara badan dadka fikirkaaga ka duwana. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala khalqigiisa markuu abuuray qaarna rumeeyeen qaarna beeneeyeen labadaba wuu risqaa. Haddaad tiraa dadku ay wada rumeeyo ku wada rumeyn maayaan meesha ku wareeri ayaan ku odhan lahaa anigu Cumar Geelle ninkaa iyo kuwa kale la xidhana siyaasadda u xidhan iyo kuwa halkan aad ku soo weeratee ina geella arabiyo raggii kale la midka ahaa ee halkan joogay dhammaantood waanu ka wada xunnahay. Weerar baa lagaa soo daayay, annagaadna faragelisay, iyagaad faragelisay, cid walba waad faragelisay. Waxaan koonan lahaa dadkaas siyaasiyiintaa faraha ka qaad, xornimadooda u soo celi, dalkaaga daji, muxaalad qabataa doorasho xor ah oo dadkan aad cunaha haysa siidaa. Ilaahay baa dadka abuurtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed kulmi joogaba kuwa Djibouti kuwa dhulka kale deganba. Mar labaadka horta arrinkan waxaa lagu social media la soo dhigay oo la suuliwaan ku qoranahayba ayaa waxaan sameeyey. Ilaahay baa yaqaana wax ka jira, inagu ma ogin. Social media hadii jeer been baa lagu buunbuuniyaa. Marka waxaan kor loomada reer Djibouti dee qofka hadii la xiro waa sharci baa maayinbaa dee ka dhexeeya xadhigu waa sharci baylatay. Maxkamad baa la keeni doonaa hadduu dee la xiray maxkamaduna hadii wax ku weydina way dee sii dee la dee wax ku heshana way xukumi doontaa. Laakiin in waddanka la burburiya maaha, waddan la burburiya oo lagu buuqaa Soomaali buu sababgalay. Soomaali buu sababgalay annagu saaka bilaa taaliin naga dhigay, ina caruurtii bilaa taaliin ka dhigay, bilaa dhaqaalu naga dhigay, bilaa ujeeddu naga dhigay, bilaa meelba ma soconaba. Marka ummadda Djibouti waxaan koon lahaa warwadankiina ilaashada. Waxaa ilaahay Yasiin Maxamed diriyay. Arrinta imika Djibouti ka taagan waa kacdoon waqtigeedii gaadhay. Dadka reer Djibouti waxaan farayaa inay heeriyada iska tuuraan oo ay gumaystaha iska ridaan. Waxaanna waa wixii kacdoonkii carabta ka dhacay buu ka haray.
وين قرينا إن هجامي هي ودن كاين تونسيا سينو عابدون بن علي أوكلا مصر أوكلا ليبيا أوكلا يعني نكنا إذا هاي السودان عمر حسن البشير وين قرينا مركان وحنا يا شعب كريتش بوتي كعدون كواي الله بسامي نكنا بيا لا تكس نود حكومة يجي يدك كجابي حسوقي وين يسكري دان كعدون كنا وين لابان لابان وايو نكو يتال ملا دتك هذو حكومة وضد شعبك هذو كوكا أود ملي وحكومة ريا وأود شعبك مركان شعب كريتش بوتي وحنا كان هم بليو قدريا والله بسانتين إن كان يسكري دا هبني ما نها سيحنينا وين أرجعني في الدولية ها إيه بيلوت كها إيه دفاع عقارن كهو تاو برنا هل كهو كتيرو يسيدو تركي سو قاقاي عبد الرحمن شومبو ستار تي في هرجيسا